dayax soo iftiimiyo qorraxdo duhur joogta sacab laguma dadi karo waxaan uga dan leeyahay daaha aan ka qaade goob daawasho loo tago waa hotel caanaho lagu magac daray lantern resort markii aad dacalkeediyo daaradeeda istaagto jawi aad u deggan iyo neeca u qabow way naftu dareentaa dooga iyo ubaxay naftu daawataayo wixii daar ku soo maray daqiiqad baad ku iloobi hotelka lantern resort baa dalxiis loogu talagalay sida loo diyaariyey waa duwaydii dalka hooyo lantern resort hotel qofkii mardega dib u hilmaami maayo qolal diirano jiibka loo diyaariyey kaalay ku damaashlee haddaad cajis dareento waxaa kugu diyaara barkadii dabaasho biyaheedu diiran yihiin kamana durugsanee waa qolkaaga dacalkii siiyo daaqadaad ka arkaysaa jiimkii jirka lagu dhisayo waa dubaydii dalka hooye daawasho u doonta inta dunida joogtay aroos iyo damaashaad halka loogu talagalay hotel aad moodo barta uu ku yaallo biladdiisa wanaagga baris iyo niyo baa bidhaantiisa la moodaa lantern resort nina sib la odega diiwaanka loogu qora kuil doogso lantern resort hotel haybaddiisa udgoon habka loo agaasimay hannaankaa ku deeqe ina keen aan ku hiranne lantern resort horaa loogu sahan tegay howlo loogu talagalay shirarka nabadda hagay iyo howlal waaweyn ha ka reebin siminaarada hawl kasta oo la qaban rabo cunto aad u habboon iyo cabitaanka oo hareeriyaad hubaal aad ku qanciso qaabka loo hagaajiyey dhadhanka oo macaan adigoon habaynaynin hubaal waad ku qanacdaa farxad lala cajabo boqolaal hadday tahay baarkinkiisa baabuurta deeqdo bidix iyo midig halkaad doonto ka beegso habeenadaad ku hoyataa aan ka gooyin hankaaga habsamida shaqaalaha waa waxaa barbar yaala barti internetko bilaasha feesa aadan ku bixinaynin sidoo kale lantern resort waxa uu baahi tiray bilicdiisana ku baashaali karaa kuwa aan lixdooda lixaad u dhammeen oo loo fududeeya adeegyada halkaasi oo meel kale aan laga helin lantern resort waxa ay ku taallaa xaafadda brofes duleedka iskuulka munaara sagaal haddii aan ku celi waa eber 7 3 7 4 9 9 9 hal. Volunteer waa Lantern Resort.